wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee puntland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a waxgaradka iyo cuqaasha magaalada dhahar ee gobolka highland ee puntland. ciise maxamuud ciise ayaa warkan inooga soo diray dhahar. kulankan oo ah casho sharaf iyo afurin loo sameeyey qaybo ka mid a waxgaradka dhallinyarada iyo cuqaasha degmada dhahar ee gobolka highland ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kana soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda puntland siciid cismaan aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha puntland mustafa daahir aadan, waxaana kulankan intiisa badan looga hadlayay ka wada shaqaynta horumarinta gobolka, dhisidda iyo dardargelinta laanta canshuuraha degmada, xoojinta iyo ka wada shaqaynta nabadda deegaanka. kulankan ayaa waxaa daahfuray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda puntland siciid cismaan fiiski. haddii ilaahaydmo oo ilaahaydmo waa isku soo noqon doonaa, waa dadaali doonaa, waxaa naga go-an obalana intii aan qaban karo inaan qabanno, waxaanan qaban karin dee ma qabanayn oo ma oran karo waxaaya waxaasaan qabanayn. waxaan qabanaynaa wixii aan qaban karo, idinkuna qabta wixii aad qaban kartaan dadaala. oo haddii matal aad muxuu ahaay dalkan u danaynaysaan dad xushmad iyo qadarin mudan oo muraayadii dalka oo dadka iyo dalkaba wax tari kara geysta, meeshii aad u baahnayd in wax laydinka qabto sida consolka oo kaleeto. consolka inuu shaqeeya baa la rabaa, in cashuurihii la bilaabaa baa la rabaa. cashuurtana qaadaysaan oo laamiga ku bixinaysaan maad ku bixisaan dhahar, baabuurta ka qaadaan, xafiiska ku bixisaan, dabeedna magaalada gudaheeda kaga shaqaysaan. marka waxa weeye horumar dalkan hoosu eega. wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda puntland mustafa daahir aadan ayaa isaguna sheegay in ay u baahan tahay magaalada dhahar in loo dhiso consol cusub oo tayo si ka warqabno consolka. waxaa consol in badan baa la dhisaya consol, waxaan malanaya waa consolkii saddexaad miya oo la dhiso, haddana wax badan sidii la rabo ma shaqeeyo. marka waxay u baahan tahay in sidii hore wax badan laga bedelo, sida wasiirku sheegay, dadka lasoo xulaayo, xubnaha lasoo xulaayo, aqoon lagu soo xulo, karti lagu soo xulo, dad xogogaalo oo deegaankii wax ogaala lasoo xulo, sidoo kale in la sameeyo dowladdii hoose. dowladdii hoose ma jiraan, waxaa kusoonaya cashuur waxaa qaada dowladda hoose, oo dowladda hoose in la hirgeliyo. runtii annaga ka siyaasad ahaan ama baarlamaan aan noqono ama wasiir aan noqono, doorkayga waa ka qaadanaynaa. idinkana waxaa laka rabaa doorka ugu muhiimsan oo taageeradii iyo sidaa noola shaqayn lahaydeen. kadib waxaa kulanka hadalkiisa qayb ka ahaa cuqaasha waxgaradka iyo dhalintii ka soo qayb gashay. anigu waan ka hadlayaa laba qodob, xagga horta odayaasha iyo danaha dadka iyo dhaliil waa la leeyahay, odayaashu waa leeyihiin, waxaana ka sii dhaliil weyn dhallinyarada. waxaa la yidhi haddii reer kulumo baa la yidhi, xumaado oo jacaatooba oo reer miyi baa nagu nahay oo lumo, habartii waxay caydaa odaga belaale kugu rid, maxaa reerka xagga ugu dhigtay, maa waagii xagga u dhihisraada. haddii markii magaaladu xumaato oo tale la waayo, waxaa la yidhaahdaa kuwii odayaasha ahaa maye baa la yidhaahdaa. waxaa fiican ninku marka meel kasta ha ku jiro, dibadaha qaar baa jira ummadda, waxa meesha mahuraanka dadka waay waa halka, halka nabadeeda in lagu xisaabtamo. ninkii maamul ku jira, ninkii meel kale jira, ninkii odaya, xalay magaalada way xiisnayd, odayaasha waa la waayay. anu ka mid baan ahaa kuwa la waayay, dee been sheegmay. haddaba inaynu nahaano odayaal un baynu nahay oo dadka wax ku ruxruxaano annagaa reer hebel wax ka ah, waxba tari mayso. in bulshada la wacyigeliyo, wax loo sheego, la horumariya, wax tarisa. intaad noo shaqaynaysa waa runtiina waa boqolkaa maalmood weeye. waxqabad ee qabtaaniin maanaan arki jirin. waan rajaynaynaa inaad ka fiicnaataaniin oo sidaad u tiraahdeen waxbaanu qabanaynaa, waa idinka sugaynaa. tan kale oo magaalada iyo populationkeeda iyo odayaasha mid aan canaan lahayn ma jiro. dowladdu haddii xun tahay, dowladda xumayd oo canaanta lahayd, wixii walba haddii wixii xumayd wixii kalena dabada ka galayan waa la xumaanayaan. inti waxaan leeyahay annagu nabadda haddaan dhallinyarada mandaqada nahay, waxaanu ugu jeedinaynaa maamulkaas in nabadda laga shaqeeyo oo nabadda colaad wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. run ahaantii taas taa maanta dhacdayna waxay u tahay jawaab ilaa barasaab ilaa iyo taliye urur intaasoo dhan oo hal mar iscasishay adduunka kama dhicin. waxaan leeyahay nabadda in maaragtay nabadda ciise maxamed ciise wararka SBC dhahar.